waxa muddo 14 maalin ah halka la geliyay gaadiidleyda gawaarida yaryar iyo caasileyda u safri jiray deegaanada shabeelada dhexe ilaa Galgaduud sababta ayna ku sheegeen darawalada ka xisa gaadiidkan in wadooyinka xeebta ee xiriirsan Muqdisho ilaa gobolka shabeelada dhexe ay yaalaan isbaarooyin aad u tiro badan kuwaas oo markii hore ka qaadi jiray gaadiidleydan lacag dhan $40 haddana lagu amray inay diibaan lacag cadadeedu gaarayso $140 taasina ay iyagu ku adkaatay inay dhiibaan qarashkaasi deegaanada ay xilligan wadooyinkoodu ka cabanayaan gaadiidleydan ayaa ka mid ah Ciilmacaan Warshiiq Cadale ee dhamaan deegaan xeebeedka shabeelada dhexe oo gaadiidleydan marin u ah xilliyada ay safarka galayaan waxa ayna sheegeen inay isku dayeen inay la xiriiraan madaxda maamulka Hirshabeelle balse aysan u suurtagelin in cabashadooda laga jawaabo ama ay gudbistaan waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleydan oo la hadlay Shabeelle TV ka muujinayna cabasho aad iyo aad aan soo caburinno sadanada oo doonayna maanta inaan kala hadalno Soomaalida maqleysa iyo dawladda iyo maamulka Hirshabeelle iyo militariga maamula dhamaantood waxaan ku sheegaynaa inaan gaadiidkanagii muddo 15 casho ah ay noo baakimay yahay sababtoo ah meel aan marnaan weynay gaadiid military aan wax reebaynin iyo maamul Hirshabeelle oo aan u turin dhageysanayn maqleen baahida gaadiidka iyo dhibaatooyinka ka jira waxaan maqalnay dawladda Soomaaliya inay militariga u kordhisay mushaaraadka iyo dhaqaalaha ay qaataan kuwaas oo doonayeen inay ku nabadgeliyaan waxa weeye dhaqaalihii awlna laga qaadi jiray oo aan ku balanay Hirshabeelle san u laabkeed mid ka badanaa la soo dhigay oo cidna aan ka amar qaadan marka waxaan u sheegaynaa dawladda Soomaaliya dawladda dhexe waxaan u sheegaynaa militarygan daadsan ilaa Cadale ilaa Jowhar oo nala ku yiri waxa weeye waxa laga maamulaa gaashaandhiga in nalaga wareejiyo oo wadooyinka ay nooga wareejiyaan shacabkii aan nahay gaadiidleydaas aan nahay waxa weeye isbaar sharciye ma diidanin waana laga qaadi jiray wixii yar oo macquul oo soo kordha xataa waa u dul qaadan jirnay waxaan doonaynaa hadii dawlad ay jirto di military jirto hadii dawlad dhex jirto in arintaas wax nala ka qabto oo gaadiidka meeshaan yaalo waxa uu safar jiraa ilaa mudug ilaa mataqaanika la yiraahdo Galgaduud ilaa Hiiraan ilaa shabeelada dhexe dadkii la qaadi jiray dad xanuunsan ku jira dadkii la soo qaajay dad xanuunsan ku jira waa doon meeshii ka si ku ah gaadiidkan kiisi kale tood xagoo si ugu xaniban yahay in si daryeel la helo hadii ay mataqaan kale dawladdu ay dawlad dayta waxaan ku mari jirnay lacag canshuur lagu sheegay Hirshabeelle ay qaadan jirtay oo waxna lagu qabtaa aysan jirin oo wada bacadna looga wareejin oo maaragtay amaankeena aan lagu sugin si sax ah aan lagu sugin god maasha ay lacagta ku qaataan horteeda xataa hadii god haadaan ka qodanta ay ku buuxin anagoo taa dib ku qabnay waxaan laga qaadi jiray $40 maamulka Hirshabeelle baawurta laan garuusalada hoomiyashana waxa laga qaadi jiray $30 Hirshabeelle oo dhan waxaan hadda maraynaa $140 adala oo la ogyahay Muqdisho inta u jiro inaan ku dhiibna laan garuusalada nahay haddana waagii hore lacag macquul ku mar jirna haddana ay tahay lacagtii inuu kordhin lacagta haddana ugu sii gaarisay $97 idinna ka qaajir lacag gaarisay $30 haddana lacagtii inuu gaartay $97 waxaan doonaynaa inay dawladdu ay wax ka qabato halkaas ayaa dhibaato badan ka tabanayna anagoo caasiriyada ka shaqeysay gobolka Shabeelaha dhexe ilaa gobolka Galgaduud halkaas ayaa waxaan ka tabanayna dhibaatooyin fara badan mar walba kala kulanno iyadoo isbaarooyinku mid kale soo boodayda ay dheerno yihiin mid kale oo lagu tashinay qaar ka tuugadaas baarin badan oo aan xad dhaafa ka tabanayno waxa doonayaan wax badan ka qabto Xasan Eelaay oo ah gudoomiyaha gudiga gaadiidleyda xeebta ayaa waxa uu dawladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ka codsaday inay ka hor qaadaan isbaarooyinkan tirada badan arintoodana xal degdeg ah ay u fidiyaan sidoo hadda nagala qaado waa $94 oo Hirshabeelle ay qaadato lacagta aan ku balanayna waxay ahayd maryan lacag markii hore aan ku balanay maamulka isbaarooyinka maadaama la qaadayo waxay dhahayn ayadoo bilqana oo meel kasta ay taalo ay maamulku waxay nagu la balameen inaan isbaarooyinka hal meel isku keenayo TM walaad baawur yar in hal meel isku keenayo cadalana laga soo galayo
عدنا لقى صوب بحيو عيل عدنا لقى بلاويو عدنا لقى بحيو أنت هسا بلنت كوكا لقادني وركيساس هاي وسعو هاي سبارة أحد كأورنتي مامرك هو أتقني أنت هسا مامرك مركع أتقني وحبه وكقبو هاي إذا ما ذي واحد نقدر إذا ما بيلات أو كل شاتي الدولة اللي بسن أو واحد وحكا قبنا يعني لارك عدنا أتقني مامرك عدنا أتقني واحد يعني إذا ما هو ميلتري أنا هو الدولة اللي حال لقى مامرك وحبه كم قبكرنه ساس دردت قاعد كي مادام أنا منكي مامرك أو قبل كاسك شقيين أنا وحكا قبو هايين أنا قرنا وحكا قبو هايني وعن عن عن سنة وح على جهنم الله وبقول الدور ماشى وبيح وقول كبنادر إلا يهير شبه إلا وبقول الدور باورت الله قاعدنا يو وعن عن سنة باورت وحبل جهري كن إن عن قراشة إسكندر قلنا وقت كستنا سقال قف أم سديد قف وباورك قاضي يا وعلى قاضي وافرت الدور أم صوت الدور لعكت ماشى كل مات لعكت مركب وحوى وح على جهري باي مله مركب وح عن سنة عن مامرك وح الله لويه نمقلي ودولد دحى وعن قعد سنة إسبارين كاس ماشي يلا إن نقرأ هلا هدي وح نوقف وكران صفية عثمان عبد الله شبيلة تي في